mas-uuliyiinta maamulka culimmada diinka ahlu sunna waljamaaca ee koonfurta soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada nairobi ayaa si kulul u dhaleeciyay qaabka iyo dadka abaabula markasta shirarka soomaalida gaar ahaan shirka dhowaan lagu waday inuu ka dhaco magaalada london ee waddanka ingiriiska maamulka ahlu sunna ee koonfurta soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraynta ugu weyn u jeediyeen xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ee umbos kaas oo ay ku eedeeyeen in markasta ay tixgelin siiyaan dad aan ka tirsanayn ahlu sunna waljamaaca waxay caddeeyeen in dhinacooda aan lagu casuumin shirka london ka dhici doona sidoo kalena horay shirar u dhacay dad aysan iyaga soo dirsan iska sheegtay inay matalaan ahlusunna waljamaaca koonfurta soomaaliya guddoomiyaha maamulka ahlusunna waljamaaca ee koonfurta soomaaliya sheekh cabdiruus sayid axmed sayid warsame oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa ugu baaqay xafiiska umbos ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya inuu faraha kala baxo arrimaha ahlusunna ama si saxa u maareeyaan caalamka shirar baa ka socda ahlusunnati waljamaaca saddex aag bay ka hawlgashaa aagga galgaduud aagga banaadir koonfur galbeed soomaaliya oo ciidamadeedii iyo mas-uuliyiinteediiba ay taagan yihiin waxaa dhacda marmarka qaarkood annaga oo shaqo iyo hawl ku maqan in la yidhahdo meel hebel shir baa ka dhacay koonfurta soomaaliyana way ka qayb gashay ahlusunna waljamaaca ka qayb galay taas waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin aana waxba ka ogeyn hadda wixii ka dambeeyana ay nala soo celiyoodaan wixii shir ah ama shaqo ah oo ay uga baahdaan ahlusunnati waljamaaca waxaan rabnaa marka inay ogaadaan hay-addan qaramada midoobay wakiilka ugu ah arrimaha soomaaliya unibos oo iyada si aan kafiirsi lahayn uga samayso in ay arrimaha iyagii faraha la gasho guddoomiyaha ayaa dhanka kale baaq u diray dagaalyahanada xarakada al-shabaab ee ka dagaalama koonfur galbeed soomaaliya kadib ku biiritaankoodii ururweynaha alqaacida waxaan kaloon rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto al-shabaab dad badan oo soomaali ah oo islaam aha waxay lahaayeen waa wiilashiini dagaalkan laga daayo hadda waxay ku sifoobeen alqaacida waxaan rabaa marka baaq halkan inaad uga joojiyo shirkan ka gooni ah bishan labaad inta ka hartay maarso labadeeda inta laga gaarayo waxaan usoo joodinaynaa inay cafis yihiin dadkii alqaacidadaas ka soo horjeeday ee shabaabka u haystay inay islaam yihiin ama diin yihiin bisha saddexaad ee maarsa labadeeda maalintii la gaaro cidanbe oo cafis laga aqbalayo ma jirto inta ka horeyso gobolada koonfur galbeed soomaaliya ahlusunnati waljamaaca waxay baaq usoo jeedinaysaa shabaab wixii ahaa ee diin u haystay inay soo galaan xogeeyaha arrimaha dibadda ee maamulka ahlusunna waljamaaca koonfurta soomaaliya sheekh xasan maxamuud garaad ayaa isaguna siyaadka iyo dhaliisha ay u jeedinayaan wadamada dariska iyo beesha caalamka ee ku aadan sida loo maareeyo abaabulka shirarka arrimaha soomaaliya ku saabsan waxaana codsanaynaa una sheegaynaa dowladaha iyo hay-adaha arrimahaas ku mashquulsan kulligood in amas arrimaha soomaaliya si horumar looga gaari karo oo cadaalada ay uga shaqeeyaan ama aysan dhibaatada soomaaliya hadda aysan qayb ayuu kasii noqonin taas ayaanu rabnaa inaan u caddayno oo aan u sheegno haddana kuma qanacsanin shirarka socdo sida loo maamulay annaguna shaksiyadanada wax u doonayn nafsadanadana ma aha ee taas macnaheedu waxaa weeye meel dadkii joogay oo mas-uulka kaha ay joogaan qof aan mas-uulka ahayn baad mas-uulka haddaad tidhaahdo macnaheedu wuxuu noqonaya arrinta soomaaliya dhibkeeda inaad kasii shaqaynayso waxaan marka digniin ka bixinaynaa arrintaas iyada ah si xushmad lena aan uga codsanaynaa dowladaha arrintaas ku mashquulsan iyo hay-adaabo inay arrintaa ka taxadiraan hadda wixii ka dambeeyo dhanka kale waxa uu caddeeyey sheekh xasan maxamuud garaad inuusan jirin wax khilaafa oo ka dhex jira maamulka culimaa diinka ahlu sunna waljamaaca koonfurta soomaaliya isagoo sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay maamulkan iyo qaabka uu ku dhisan yahay annagu sida horeyba loo sheegay waxaan nahay culimaa diinka ahlu sunna waljamaaca koonfur soomaaliya koonfur soomaaliya markaad leenahay waad ogtihiin dhul badan weeye koonfurta soomaaliya qaybo badan oo ka mid ahna weli waxay hadda gacantooda ku jirtaa dadkii cadowga ahay oo diinta islaamka ee dalkaba kusoo duulay laakiin annagu waxaan horseed u ahayn qof kasta oo ka mid ahna aan goobta aan ku gaarno aan rabnaa inaan ugu soo dhaweyno halganka ahlusunna waljamaaca ee koonfur ka wado magaca ahlusunna waljamaaca koonfur soomaaliyana saasaan u qaadanay oo annagu aan ugu magacaabannahay haddii aan wax yar marka idin caddeeyo qaabka ahlusunna waljamaaca koonfur soomaaliya ay yihiin maamul ahaan maamul bay leeyihiin dhisan oo midaysan sida soomaalida lagu yaqaanayna khilaaf iyo dhibaato fara badan oo haraysay aysan ku soo darin hadda ka hor kuna imaan haddana aan ilaahay ka baryay inuu naga badbaadiyo guddoomiyeyaal badan iyo maamul badan oo kala duwan ayaa ahlu sunna waljamaaca ay soo martay mujaahidiin badan oo kaga dhimatay dagaalkaas oo uu ka mid ahaa allah u naxariistay guddoomiyihii guud ee ahlu sunna waljamaaca koonfur soomaaliya sheekh xasan sheekh cabdi sheekh sumaryooley waa laga wada warqabaa dadku waa wada ogyihiin kadibna
أهل السنة والجماعة سيدة إذا هيد بكوفر صومالي ولي أغا شغيني سي معمول كيدونا ولي أغا سيدة هاي أساق وموح خلافة دو سنجرين نحا عادة قرب كيفا ليه قدومي أهل السنة والجماعة كوفر صوماليا كدب الله هون حريست يا شيخ حسن قريولي شيخ حسن يا عبد المرك وحجابتي كدب أهل السنة والجماعة قدومي كوحيقين كي أختي شيخ ونولا وشيخ عيدروس سيد أحمد سيد ورسماء هو قرب كي قادة فديهم أيها أهل السنة أدارتي إنو حلق سياهي إلا وقتي لغا قارها هيو دور الشكل اللي قلي كانوا إلا هذا الناس أيو شيخ عيدروس وهي أهل السنة نيجا أدارتي قدومي إنو نغضو إمام الكيسي أو إلا يتطبيع طبعاً حبنا وتككوباً وحاس انت مامولك كومي اي ولو قيب سيهين ايام ما انت تو ربنا يدين عدينا انو يهي قدومي ودي شاعي دروس سيد احمد سيد ورصمي ايو انت كلا اواساقا مامولك يسكمي ده او غارنا دلك ايجلان غارنا هدير اي هلك كفاديان دور عشي كدب ايا لغو داينو كفرمو مقالة دا لندن شير لغا هالي دونار ماها سوماليا كاسو لغو عزو ميدين عيادة سياسة دا سوماليا اسكو هيا